ay la beegsadeen dugsiga dhexe ee xumbuli haddaba faallada warkanina sidoo kale waxay noo soo eegtay aamin xuseen mariga ayaa waxay gacanta ku dhigeen 11 dhalinyaro oo ka soo jeeda xaafadda kartiila ambasad biis waxaana dhalinyartaasi lagu haystaa dembiga ah inay waxyeelo u geysteen dugsiga dhexe ee waxbarashada ee xumbuli iyadoo ciidamada jandarmerigu ay daba galeen dhalinyartaasi oo gacanta ku soo dhigeen kadib markii agaasimaha xarunta waxbarasho oo isagu cabasho gaarsiiyey ciidanka jandarmeriga ciidamada jandarmerigu waxay sheegeen dhalinyartani maxkamadda la horkeeni doono waxaan ayaamahan baylaan waqti dhaweyn la soo daraysay iskuulka dhexe xumbuli dhagax tuuro badan iyo alaab qalab la jajabiyo sidaa laashligeed waxaa laka qaabilinay dacwad ay soo urtay gabadha mas-uuliyadda maryam ee sayniska xumbuli taa nagu jigsanaynaa waxaan ku dabagalnay inaan ku joogsano dadkani dhagaxa miraya ee dhibka u keenaya ciyaalka iyo iskuulka waxaan ku joogsanay inaan qabano ninkii abaanduulaha ahaa kooxda yare waxaan ka dambeeyey waxaan ogaanay inay dadkani dhagaxa ku miraya inay reer karti sebiis ay yihiin oo loo yaqaano bondka waaliye sidaa laashdhiga waxaan soo qabanay 11 kamida oon maanta haddii aan leedaha u gudbinayno maxkamadda maalin walba makhribkii markay iskuulka ciyaalku ay dhagataan in dhagax lagu shiido oo ciyaalka iskuulka amba ka farxadaan amaba qaar tegi waayaan oo dadka inay soo jiido ay waxaan u arki waayaan wax xumaana waa khalad marka waxaan aada u weydiisanayaa aabayaasha iskuulka agdegan reeraha ka mas-uula inay ciyaalkooga amba ay dhigtaan oy soo sheegaan hadday waxaa dhibka arkaan si degdega ta labaad meeshan ka sheegay waxa weeyaan ciyaalka aan qabanay 4 ba iskuul dhigataa 2 kamida iskuulkan la mirayo dhagaxda lagu mirayo ka dhigtaan waxa weeyaan ilaahay ubadkeenu hagaajiyey inagu intii taalkeena inaan qabanno oon ubadkeenna daba joogno daawadayaal intaasi waxay noogu dhan war wixii dalka naga soo gaaray waad kala socoteen telefishinka jamhuuriyadda jabuuti warka caawana sidaad maqlayseen waxay kala qayb qaadatay aamina xuseen intaan dib u kulmayno dhammaantayaba waxaan igaga tegaynaa amaana allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu